isku horimaadka maanta ku dhixmaray magaalada Laascaan oo duwanta iyo ciidamada Soomaaliland ayaa waxa ka dhashay khasaare lama filaan ah. Xogahoosi ayaa waxa ay sheegayaan in ay maalintii ugu adkayd u ahayd ciidamada garaadada ka amar qaata oo ay ku waayeen iska horimaadka in ka badan 200 askari. Garaadada ayaa iskaga fakaday magaalada Laascaan oo sida ila wareediyadu noo xaqiijiyay waxana ay hadda ku sugan yihiin tuulada Saaxdheer oo hoos timaada gobolka Sool. Gudoomiyaha dibadmeerka ah Cabdirisaaq Khaliif oo aan raacin ayaa jahjahaynaya magaalada Laascaan oo qayb ka mid ah ay qabsadeen ciidanka qaranka Soomaaliland. Warbixinteenna waxa aynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Ciidamada garaadada ka amar qaata muddooyinkii ugu dambeeyayna ku soo durduraayay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa iska horimaadkii saaka waxa uu geystay khasaarihii ugu weynaa. In ka badan 200 oo askari oo saraakiil iyo isugu jira dableyaal ayaana ku nafwaayay iska horimaadkaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku kulmeen magaalada Laascaan. Waxana ay u ahayd maalmihii ugu adkaa intii ay soo mareen ee gudaha Laascaan oo ay iskaga horimanayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wararku waxa ay intaasii ku darayaan in khasaaruhu intaasii ka badan yahay hase yeeshee iminka aan la xaqiijin karin. Ciidamada qaranka ee Soomaaliland ayaana waxa ay haystaan sanad military oo aanay iska difaaci karin ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaan oo qayb ka mid ah. Waxana maanta ay wateen guutooyinka gudaha u galay magaalada Laascaan oo ka tirsan ciidanka qaranka qoriga loo yaqaan BM-ka. Kaasi oo aanay haba yaraatee haysan ciidamada garaadada ka amar qaata ee ku sugan qayb ka mid ah gobolka Sool. Gudoomiyihii dibadmeerka ahaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa isaguna waxa uu ku jahwareersan yahay xaaladda waqtigan xaadirka ah ka taagan magaalada Laascaan. Isaga oo halkaasii ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay waqtigan xaadirka ah ay qayb ka mid ah la wareegeen ciidanka qaranka Soomaaliland. Iyadoo ilo wareediyadu ay intaasii ku darayaan garaadadii inay xarun ka dhigteen magaalada Saaxdheer maadaama oo aanay isku halleyn karin Laascaan. Mustar Khaliif oo aan hayn waji uu Soomaaliland kula soo laabto iyo mid uu garaadada ku raaco ayaana meel dhexe taagan sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen. Mas'uulka kan oo dana siyaasadeed kale Budlaan Soomaaliya iyo sida oo kale xukuumadda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu dhinaca u jahaysan doono maadaama oo Soomaaliland inuu dib ugu soo laabto aanay qorshaha ugu jirin. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.